dabcan ninka aada maqlaysaan inkastoo uusan ku dhawaaqayn erayo wanaagsan oo diilo iyo uu tilmaamayo iyo qabaa'il haddana muuqaalkan saaka ayaa la duubay waxa uu ku sugan yahay degmada ceeri gaabo ee gobolka sanaag oo xiisad ay ka taagan tahay saacadihii lasoo dhaafay ee arintan ayaa waxa ay daba socotaa iyadoo dilkii saddexaad uu saaka ka dhacayo degmada ceerigaabo waxaa shalay kasii horreysay in shan qof lagu dilay deegaan lagu magacaabo goof oo u dhow degmada cerigaabo xiisadii dabcan ka taagnayd laas caane iyo gojacada ayaa moodaa inay dhinac kale u wareegtay waxaana halkaasi isku haya ciidamada sc khaatumo iyo ciidanka maamulka somalilan cabsi aada u badan ayaa jirta wararka ugu dambeeya ee shabella halkaasi saaka ay ka helaysana waxaay sheegayaan in dad badan ay magaalada ka baxeen maadaama cabsi weyn laga qabo in dagaalka hareeraha magaalada sida tooskaa uga socda gudaha uu usoo tallaabo oo magaalada ceergaabo la isku dagaalo e habeen hore waxaa lagu dilay wiil dhalinyaraa oo lagu magacaabo salmaan gudaha degmada ceergaabo kaas oo kasoo kaso, jeeda deegaanada sc qaatumo ama qabaailka halkan degan ayaa uu udhashay taasoo xiisada sii kordhisay degmada ceergaabo ee gobolka sanaag dabcan waxaa gacanta ku haya maamulka somalilan muddo dheer inkastoo maamulka qaatumo uu ku andacoonaya in ee deegaankooda ay ka mid tahay islamarkaana hareeraha magaalada iyo gudahaba ay degan yihiin laakiin somalilan baaqyada iyo hadallada kasoo baxaya ayaa u muuqda kuwa runtii iyaguna colaada ee sii kicinaya maadaama magaaladaas gacanta ay ku hayaan ciidamada somalilan ee booliiska ah ayaa waxa ay bilaabeen in ay toogtaan dhalinyarada kacdoonka ka sameyneysa gudaha magaalada ceerigaabo kuwaas oo kasoo jeeda maamulka khatumo isla markaana waxyaabo calanka maamulkaasi ka turjumaya iyo astaantooda wata ciidanka ayaana exalay toogtay amaba habeen hore toogtay salmaan oo ah wiil dhalinyaro ah oo kacdoon iyo taageero gudaha magaaladaasi ugu sameynayay maamulka asc qaatuma ee gacanta ku haya magaalada laas caanood iyo inta badan deegaanada gobolada sanaag iyo sool marka laga reebo ceergaabo ceel afwoyn iyo deegaanada kale ee ceergaabo ku teedsan xiisadu aad bay u kacsan tahay wararka ka soo kordha halkaas waxaanu idinkula wadaagi doonnaa wararkeenna iyo barnaamijyadeenna soo socda internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay mbayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah